ما جيرو واخ ان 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 دولاد هوسه ليهدو او كا شقينس ميل لا باركي ميش توت اسمي تاير بس مسيرس هاي بيبت كوديسل اي دي دابش مغاد اي بيبا دولاد هوسه سنه كبرعاي سنه وا تي ابي و خمد برعاي سنه تام لنا ميل كما قبل ولا براسان مر كرن ولا حافظ كان مر كرن حد مده أبكو وافي وابليكيشن عصري أو كاها قبتري ينصف ضدو ماموشو أذي قيدا ذا مالي ذي سيدا ساد سهل إي في سي بلاس حوالا دا تاج إي وليبا بانقي قادا إي وليبا سيدو قال ينصف ضدو صوحي كرتو دالكا كلاسو داك أب ستوركا أما بلاي ستوركا وافي وايسكو حراها قلبا شوكتا يقران شوكتا وحن لاي هاي دولة دهو سيد انتقما دا برعو وحن لاي هاي يشغالي نينا كابتان ما هشقدينينا كابتن شقديني والله اسكو هايستا وحا قبتين لما اركو ميكا مخاي هايداي والله يدين كفديا ودوين بدن halkan iyo ah briska cusub ee saaka xariga laga jiray waxa warbaahinta dadweynaha ku dhaqan burco oo la hadlay telefishinka CBA ayaa sheegay inaanay dawladda hoose ee degmada burco wax horumar ah dhanka wadooyinka iyo sidoo kale baahiyaha aasaasiga ah ka wadin gudaha magaalada burco isla markaana looga baahan yahay inay fadhiga ka kacaan oo ay bulshada u qabtaan wixii loo doortay taa bedelkeedina hadii ay fulin waayeen ay xafiisyada dawladda hoose ugu soo gali doonaan oo sidii hadalka u dhigeen tii waxaan kala arkay oo markaan magaalada marto gabigeedaba aan ma jiro wax aan dawladda hoose leeyahay oo ka shaqeynays meel laba arkay miis tot runtii ma arkaysi qashinkii baa buuxa meel walba wadooyinkii baa go'an meel walba markaa dad badan waxa ka maqlay khilaaf ba jiray khilaaf kan muddadii maalintii la doortay ilaa yoomil hada khilaaf umaan maqlayna aan waxaan ugu baaqalay reer burco inay isu istaagaan inaan burco badbaadino ilaan cabati ku shiri karmeen muddo laba sanadood imika canshuurtiina way socotaa ilaamka canshuur bixiyaal baan u nahay waxaan u baahanahay inaynu reer burco dhan baaq baan u diraya in la soo yimaado oo laga sameeyo mudaharaad salmiya sidii wax looga qaban lahaa dawladdan hoose ee noqotay fadhiidka anigu halahaas iyo hala lamid aan odhan lahaa dhammaanna waan salaamayaa reer burco oo dhan reer burco kale waxa kale oo aan leeyahay war magaaladiina usoo jeesta runtii waxaan arkay inuu magaalada waxa jiri jiray nimankii tujaarta waxay istay nimankii labeenta reer burco ama aqoonta lahaa way ka baxeen magaaladan waxay qabteen hargeysa dhammaantood hargeysa ninka shiil yar burco ka shaqaystaaba abaal kuma celiyo aan dahabshiil ahaynin kuma celiyo allah raxmada cabdi cawdanadeen oo dhimay ninkaasi deer wuxuu aha reer burco allah raxmadee dhimay maanta waxaa nool maxamed siciid ducaale baanu haynaa nin wax ku celiya magaalada dhammaan reer burco xataa hadduu leer yar haysto hadduu dabakaayo haystay hadduu tig watay markuu shil yar helo misna bur hargeysuu guuraya waxaan xishoodaan odhan lahaa allah yakhliikum dowladda sameeyay taayir bas ku sawiraysaa ay beebeed ku dhiseen ay beebeed shil magaalada ugu baaqay intaayar iyagoo iskama daayeenayo isku sawiran bay taayar laamiga intaas way burbursatay way taayar ha dhisaan hadday magaalada waxu qabanayaan iyo dowladda sameeyay ku fashilatay taayar magaalada waxu qabtaa ama deeski iskaga baxa meel ay taas yahay dareen si ay yahay ilbaanadi loo doortay inay inoo ka shaqeeyaan guddoomiyaha iyo horumarinta magaalada iyo qorxinta bilicdeedii inay maanta isku sawirayaan dahabshiil kuu noode inoogu deeqay dahabshiil waayo xabaarka saari mutadriiskiisa wadaw sida ay u baahan tahay iyo waxay oo ka booqaan wiqadeeya waxay ugu aragta ah intaas ayay inoo kariba inay laami yar sii raaciyaan briishka la imaadaysay maanta magaalada gudaheeda shigsi ganacsada ay intu meel ka dhisho dadkuna isaa ugu farxaantaan leeg waxa ku tusinaysaa baahida wadooyinka loo qabo inta briishka ayar intaa leebarkan kasoo degto afkiisii waa meeqo waad aragtaano suu yahay waxaa ina dawladda hoose ku darsato ay daais raaciso dawladda hoose sanadka burcaysatana waa tii abid ugu xumeed ee burcaysa markaan leenahay meel kama qaban walaa balaasaan mari karan walaa xaafid karaan mari karan hadda muddo saddex sano ku dhowbay joogaan alaankan muddo ay dhiseen oo ay wax ka qabteen ma jirto waxaan oolan lahayn wanaag dadkan ifi akhriyaa jirtay haddaydan ummadda ka xishoon oo aydan wax u qaban akhriyaa lagaga xisaabtamaya ifkana waa lagaga xisaabtamaya hebel cuna fadhiga ka caan leenaa intaad briiska yare labada mitire ninka ganacsataa ilaahay khayra siyeed ku caawiye intaad ku naxsantiina sawirada ku gelgelaysaan war danta hadlo waxyaabaha kale dhulka kale googaay aydan mari karayne tobanka kilomitira ka hadla oo dhulkaas ku sawira oo dhulka dhoqooyinka iyo dhulka jaban isku sawira inta meesha yare la dhisa isku sawiraysaan adoo maasad dawladda hoose saad isku soo daba sawiraysana waxaa leeyahay biriishkiiba arkaysaan
wadadii ka horeysay ba gaariga dhuriga ka soo qaadanayay maala ku briska maray dhuriga maraya tamara hawl walba saaka isku sawiray qolada dawladda hoose deenta isku eega ciidda dawladda hoose muujisay xil muuqda hasa saaran laakiin halka dawladda hoose saaka waxba ma yeelin waxaan leeyahay dawladda hoose ee degmada burco waxaan leeyahay ee shaqadiina inaa kaptaan ma aha shaqadiina inaa kaptaan shaqadiini waa la isku haystaa waxa qabateen lama arko imika maxay ahayd ay waa la idin ka fadhiya wadooyin badan ayaa sida loogu dhibban yahay shaqadiina ah aan khaasatan waxaanu aad iyo aad uga cabanaynaa oo aanu halkaan uga faa'iideysanayaa cabatinkayga wadada marta balaasa ee xudunta gobolka Togdheera ee isku xidha gobolada oo dhan iyo bariga iyo isku xidha iyo galbeedka wadada inaad maxay ahayd ay dawladda hoose ku xeebowday waxlaala waxay ka qabatay inay jirintu kale laga cabanayo gahaa waan arkaynay wadooyinkii saas ay u baabacsan yihiin war miyaydaan marin baan idin leeyahay wadada balaasa miyaydaan marin habeen iyo maalin midna miyaydaan soo eegin oo marin wadada shilalba ka dhaca dadkii xataa lugtahaba mari kari waayay waxaan idinku leeyahay wadooyinka ha la sameeyo ilaahay laga boqo shaqada ha loo soo jeesto ha lagu daydo gobollada kale ee wadanka ee aad iyo aad iyo aad maxayd dhismuhu uga socdo wixii maxayd tamar weydaana dardargelin inaad samaysaan oo dadka xataa shacabka soo kicisaano aad dhaqdhaqaaqdaan oo idinla shaqaynaynaa ee shaqeeyaan idin leenahay ilaahay maxay ahayd shaqada ha idin tuso khayrka la haydin waafajiyaan leh dawladda hoose wadada balaasa ka soo jawaaba haddii kale mudaharaad baanu albaabka idinku soo geli doonaa haddii ilaahay yiraahdo nuur maxamed cabdi iyo maxamed tokyo tarafeeshka codka bariga afrika burco masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121